غني قوم سحدو ورثها حفميشان مولا عنك ريو وحكم أبوري وثني قوم سحدو ولها أفميشان مولا عنك ريو وحكم أبوري وهلك عيدا وي وكيلك على كوي waxaa la yiraahdaa Idris Cabdi Dhaqtar waxaan ku soo jeedaa Southwest xilbanaanada oo golaha shacabkan kamid ahay waxaan u doortay waxa waaye dhibaatooyin badan aan arkay iyo cadaalad darad badan oo jirta daraadeed inaan shacabka Soomaaliyeed aan midayaan raba si cadaalad loo ilaaliyo cadaalad aan dhigo inuu midnimo iimaaneysan abni iimaan laba wakiilaha mid waa shawaligi wa laba wakiilaha mid waa shawaligi wa cad furaayo wa toob wa ayana wala limo ka doonine marka waxaan rabnaa isbeddel inaan sameyno oo aan maxaa lahay bulshada Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed si siman ay awood qaybsi u qaybsato waxaan u shaqaynayaa hay'adaha samafal ugu yaraan 3,000 oo tuulaan tagay dadka deegaanada waa kala aqaana waxaan ahaa nin dhinaca samafalka hay'adaha u soo shaqayn jiray UNDP u shaqeeyey FAO u shaqeeyey World Vision u soo shaqeeyey Koonseer u soo shaqeeyey adiga at least 25 hay'adood u soo shaqeeyey hadda markii uu dambiyay deegaanka hadda uu soo dhawayay gudoomiyaha jamhuuriyadda iyo kurta jamhuuriyadda weeyaan wadanigu awaare weeyaan وقت كما حطامها تهدد يوم كردة دمعت ويا ودنقو حواري ويا iyo nabadgelyo u heshay Soomaaliya isu dhex gasho tuulo u gudubta hadda ma jirto tuulo u gudbayso ma jirto shacabkiina soo doortay waxaan rabnaa si sax ah inaan ugu shaqeyno midnimo aan ugu shaqeyno cadaalad aan ugu shaqeyno cadaaladna laga maarmaan waayo sheyga ugu muhiimsan waa cadaalad cadaaladna deegaanka amniga